أي ودين ولده كبر بادني ما فردنا هالكلام عندما أنه حركة جمهورية السودان برلمان ككثر سب ورنتي هالكلام قصة قريب قليل حفلة أي أوقفتين شعبي صوت دورتي حلبان كم إذا حلبان هذا سأي يسوون هالعليان والله يا ساكو قفتان عاو هالكا وحا كدعي وأهل شرع الدراء وقال ما شرع الدراء تحي وحمدان إن سوى الأكسان لوضع هنو هالكا نعاو تشوفنو وحنكو تشوفنا لحلبان وهذا يدين موضوع يحلبان إمكا أنا لا تشوفين تضرب حلبان بمهين مواطنين تدري سومالي الله وحي حق ليه سد الدستور كتلمامي حقوق ذا نطقاته قولك لبي لباتمات الدستور هذا خريطه استجا سوا فيه أتلمامي عاو هلكن عيدا هرله وعيدا ماذا بليس كسومالي الله كترسم أيام ويمي حفلة عشان شرف له وضدك سكوري سنين وحي سئة من الدراء بكل وريجين وحي تاسي كنتو سيسا حقي ومواد كلها إن يلا جانا عين وحي كنتو سيسا كلسون الدراء يتبر الدراء أو الدراء يسكو كلسون الآن وين الدولة ما تسوى جهري مواطنين في السودان لهم ميل يسوي يمي wax dhibaato iyo fadqalala ay wadaana aanay jirin quruxdooda habaha halka ka muuqday aad yaabayso in maalinka maanta ay dawladii oo dhan isugu wada timaado ay xoog ku qabsato iyadu amni darrada sameynteeda ay kow ka noqoto horta waa wax inagu cusub ee horta reer Soomaaliland ha ogaadaan taa maanta cidda mas'uuliyad darrada iyo abaabulka iyo ilaahay kuma samadiida maxaa la yiraahdaa amni darrada weyn wadanka ka wada horta waa dawladii laftirkeeda dawladda waxaan u dooranay inay amniga ka shaqeyso umaanu dooran inay amni darro iyadu ku kacdo dastuurkii meel baad kaga dhacdeen xildhibaanadiina meel baad kaga dhacdeen shacabkii reer Somalilandna meel baad kaga dhacdeen arrintaas aniga way isu kay qaban kareen shalay toole in kulmiye hablahoodii ay xaflad la yeeshaan si waafiya maantana xildhibaanada qaar markay la yeesheen shacbigoodii sidaa loo galo horta waa su'aalidu ku maqanay bal ka soo jawaaba reer Somaliland ha ogaadaan maanta waxa meesha ka dhacay waa fowdo hor leh oo barbirow inoo ah waa inaynu ka kacnaa fadhiga ka kacnaa iska diidnaa heeryada iska qaadnaa dawladana maanta waa dulay way duntayeen inaynu yurub iska dhirahnaa waa waajibin waa aad iyo aad loo mahadsantahay arrintan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. سيديو الشيخ حلباكي قولي مركز الكويت هل كان عاوة وحكد عي عواش قاطع وحكد عي شرع تشمين ودنيا ذي سوماليلاند هديت هاي ملكيلي ولا كلها هديت هاي dadkii shacabka ahaa ee doonayay inay xildhibaankooda ay doortaan sharfaan oo u mahad celiyo iyaguna ixtiraameen haddii ay tahay shacabweynaha reer Somaliland ee doonayay maanta iyagoo xora oo codkooda dhibtay oo xorriyadooda ku soo doortay xildhibaankay doonayeen oo faraxsan iyagoo doonayeen la farxaan xildhibaankoodii xukuumaddii قابل سنين أمني هي كلا ضمبين الدلكة
iyadu rabashka bilowday ee iyadu fowdadii qaabka gelisay hadday tahay marka baa shacabweynaha waxaan leeyahay dulqaad baynu yeelanaynaa waynu u dulqaadanaynaa la yaab male weligeed ba waa la arki jiray oo dhaqa aynaguma cusbaa xukuumad kalsoonideedii ka webisay oo awooddeedii daciiftay inay galgalatay shacabka iyo xildhibaanada mudanayaashii la soo doortay hadidaad iyo cagajuglayn kula kacdo umay horeyn waxaan leeyahay shacabka horta kow waa dulqaadanayna waxaana leenahay xukuumadda annagu waxaana xildhibaano cusub sharciga iyo wixii naloo soo doortay iyo daacadnimaanu ku dhaaranay kaga budamayno cagajuglayn kuma joojinayno wixii naloo doortaana ku socona insha allah haddii ilahay ka dhiga insha allah haddaan iyo ku laabto qaabka ku dhaceen galabta halkaas waa joognay niman xildhibaanaa baan ahayn lixdaa xildhibaanee noo fadhiya iyo xildhibaan naga maqan toddobaasaan ahayn nin ka mida xildhibaanada oo xafladda maamuuska ay uga socotay halkaa ayuu ciidanka saddexa gaari wata ee tobanka sarkaalootee soo galay ciidankii si fiican baan wada hadalay waxaan kuli maxaa dhibaya jira sababtoo ah maadaama nahay xildhibaano qaran waajib baa naga saaran shacabka iyaga waajib baa naga saaran xukuumadda wixii jiraba inaan ma ogaano waan u nimi taliyaashii waa wada hadalay maxaa dhibaya jira waan nidhi si fiican baan isu waraysanay waxay nimay wax kalima jiraan amar baana soo siiyey waxaana lagu amray inaanu xafladda halkaa ka socota joojino yaa idin awraan weydiinay waxay noo sheegeen taliyaha ciidanka wasiirka arrimaha gudaha iyo baro saabka la hadla bay idhahan weydiiya baro saabka aniga oo ah xildhibaan xuseen aadan cabdi waxaan weydiiyey baro saabka waan la hadlay waxaan kuli guddoomiye maxaa dhibay jira wuxuu ii sheegay inayna soo gaadhay inay halkaa amni darro ka jirto oo laba qol isku haystaan waxaan ku yidhi guddoomiye wax dhiib ma jiraan meeshan dad baa ku cashaynaya nin xildhibaanaha taageerayaashiisi kula kulmaya aniguna meesha waanu joognay intaasa xildhibaan baan ku joognaa ciddii warkaa tabisay si beentooda aad u ogaato kaale baan ku yidhi wuxuu ii sheegay guddoomiye iman doono haddii la ka dhigo waxaan ku celiyey mar labaad oo rebash dhacay oo xildhibaanadii qaar kamida la gacan saaray oo askartu gacan saar samaysay xildhibaana ay garanayaan inuu xildhibaan yahay oo inala hadlayeen oo naga kulmayeen inay yidhahdeen amar labaad baanu qabnaa oo ay gacan saar sameeyeen intaasi markay dhacday halkaa waxaa ka muuqatay iyo qoriga iyo ciidanka dareyska sitaa xaq buu leeyahay amniga sugo xaq buu leeyahay nabadgelyo ka shaqeeyo inuu waajibkiisa qabsado annaguna kama xawel diyaar baan nahay waan kuma shaqeynaa tan isagoo ka duwanay amar bay ku socotay waxaan leenahay annagoo ah baarlamaankii dalkan loo doortay ciddii hawshaa lahayd waan kula xisaabtamayna waa noo taala insha allah waana isugu imanayna shacabka waxaan leenahay waa dul qaadanayna xukuumaddana waxaan leenahay xisaab bay naga dhexaysaa aad iyo aad u mahadsantihin الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت إلهي يا معلم إله قبل باديي waxay maarkanaayeen ciidamada halkaa keenay iyo ciddii soo amartayba kole anigu ciidamada halkaa yimi eed ma saarayo waa askari amarkaba amarkaa hadduu fulin waayeen kole isagun bay u daran tahay markaa isagu shaqadiisa uu fulinayo laakiin cidda soo dirtay oo ogeyd inay halkaa xildhibaano ku sugan yihiin xaflad xildhibaano ugu qabanayna lagu qabanayo waa cid ujeedo iska cad lahayd xafladina xaflad kama wanaagsana tii habeen hore la qabanayaba xaflad bay ahayd loo qabanaya xildhibaano laakiin waxaa iska cad inay dagaalkii ay xukuumaddu waday ay labada bilood nagula meereysanaysay
ay wax walba ku samayso xildhibaanadii isbahaysiga ay weli socdaan ay weli socoto. xildhibaanka halkaa lagu qabanayana wuxuu ahaa xildhibaanadii akhirkii ka codeeyey cadaaladda iyo isbeddelka u codeeyey. waxay ku eryeynaysaana waa iska caddeeyo waa taa maxaad nooga codaysay weeyaan, maxaad nooga codaysay weeyaan. haddaad naga codaysay waxa weeyaan dhulkaan kugu cidhiidhiyeyna saasay u eg tahay. laakiin waxaa ka khaldan xildhibaankaas iyo xildhibaanada halkan lagu fara saarayba inay xasaanad leeyihiin, inay xisaabi ka dambeyn doonto, xukunkana aanay weligood joogi doonin. ciddii ka dambeysana xisaabi ay u dambeyso. isma lahayn xildhibaano maanta soo baxay oo isbeddel shacabku ay doonayaan darteed codkooda ku hela in weerar caynkaasi maalintii shirgudoonkii la doortay in haddana lagu soo qaadi doono, lasii wadi doono. waxay iyagu ugu yeedheen Star Warka oo imka u eg kawrwo inay sii wadi doonaan anigu ismaan lahayn. waxaan islahaa waxay ku qanci doonaan natiijadii halkaa ka soo baxday oo ahayd shacabku waxay doonayeen inay ku qancaan oo nagula shaqeeyaan. annagu shaqaan diyaar u nahay inaan shacabka u shaqeyno. taasaan u joogno u nimi, taasaan u soconnaa. aan diyaarna ugu nahay inaan kula shaqeyno xukuumadda wax kasta oo wanaagsan oo dalka u dana, waana taan ku dhaaranay. laakiin waxaa cad oon shacabka u sheegayna xukuumadda maanta joogta inaanay taa diyaar u ahayn, inay dalkan curyaamin iyo foodo ku wado, maadaamay ka xishoon weyday xildhibaanadii goobtay ku sugnaayeen. si kasta isugu sheegnay askartii saa la sheegay lala hadlay taliyihii ay ka xishoon waayeen xildhibaan xasaanad leh oo aanay taliyayaashii booliiska iyo wasiiradeedu garanaynin xasaanadda xildhibaanada oo isu haystaan inay ka sarreeyaan sharciga. de xisaab sidii hore ka adigu baa iman doontaa, xisaab baa iman doontaa. sidaasaana inoo ballana. haddii aad sharciga doonaysa inaad ku tumataan, annagu waxaan ku jeednay waa cod shacab. xildhibaanadii golaha baarlamaanka u soo baxay waxay heleen cod 1,200,000 waa cod u dhigma madaxweynaha qaranka. intaasaanu huwanahay, intaasaanu betelnaa. haddaad intaa ixtiraami weydeen waa idin sharaf daro, shacabkuna waa idin arkaa. waxaan filayaa xaflad inay waxaan anigu waxa caddaan waxaasoo hawlo loo sameeyey in ay xafladdaa yare xildhibaanka mahadnaqa loogu sameeyey iyo dabaaldega inay u arkaan inay wax weyn tahay. laakiin anigu garanayo goortay xafladii noqotay crime, dembi noqotay. waxaa la soo mala awaalay laleeyahay rabshad baa meesha kasoo socotana indhahooday ku arkeen inaan waxaasi ka jirin. dumarka halkaa isugu yimi waan arkayay. marka waxaas waroorta orgiga ka weyn waxay ku marmarsoonayeen taa may ahayn. laakiin xisaab baa inoo dhaxaysa, xisaab baa inoo dhaxaysa. waanano بسم الله الرحمن الرحيم. اللي بعده مكتوب يكون أنت عاوز wax kalena ku dari maayo. waxaan leeyahay arrintan wax kala dhimayse xukuumadda waa rafanaysid inankii farta taagan ee maalinka maanta yani xaqa ugu hiiliyey maalinkaa maanta siin waayey maalintii shirgudoonka la dooranayey farta u taagi waayey waa rafanaysa un maanta. intaasun baa meesha ku jirtay, wax kale may jirin. waxsaan leeyahay xildhibaanadu qaar sidaa ku hamajabaya ama maalinkaa maanta ku moorajabaya ka xariifkulisanaya taa xildhibaan xasaaradda ah maalinkaa maanta farasaartaanba maaha. sharciga ayaa laga dhexeeya ayaa leeyahay. intaasaan ku gabagabeynaya. asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الكيوان اللي بيه حب ذي المايو. أنا أقول حلوانة تلو ذاك أقول شو كان وهاي. حفلة أنا كسر قريب دلين نكان مشاهد كان لو قبل هي. تذكي صوت وقتين دلبرين. كل ما موسين يسمون أقبلي. وحاخذها إبليس كسر تواصل وصل فريقيو. وحاخذها إن حلوانة لو عن سعره. وحاخذها إن فوضى يخرب شد عن أولين العبور.
waxaasoo dhan waxay ka hor imanaysaa sharciga dastuurkay ka hor imanaysaa xuquuqda muwaadinka iyo xildhibaanka iyo cid kasta oo dee sharaf iyo maamuus ku leh waddankaba inay way ka hor imanaysaa sidaa daraaddeed waxaanu uga digaynaa ciidamada amniga iyo cidda ay khusaysaba inay abuuraan tallaabooyin dalka bilow ah oo xun oo ku xun xildhibaanadii cusbaa ee inka soo galana ay dhex marto waxaanu doonaynay si sharaf leh inaanu isu dhex galla annagiyo dowladdu oo wada xidhiirkayga iyo wada shaqaynteedu mid wanaagsan noqoto laakiin waxaad moodaa inay abuurayso qaybin iyo kala saarin xafladaha qaarna la wada tago qaarna la yidhahdo waa mamnuuc ma joogsan doonto xafladuna way qabsoomi doonaan xildhibaan kasta oo lasoo doortayna dadkiisii uu mahad celin doonaa dowladduna arrintaa tallaabaday ka doonayso ha beddesho si wanaagsan miiska ha u timaado ha ka wada hadasho cidda hawshaa ku kacdayna ka hadhi mayne golahan horkeeni doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جبت جمال إلهي ومهضل مرات وشاهدت قرنك جمهورية somaliland ومهضل أيام هذا ما أمين جملو جيتك أم هكذا يرني وحي عاوة سديد يبركي هبين يوم كي هاي حفلت با هكذا لو قبنا هاي حلبان كمدا حلبان نظر كلها وكيلها حلبان كروجي وحنا قبنا هاي شعب كي صور دورتي قار كمدا حفلتاas sharaf bay ahayd annagana waa lagu soo casuumay annagoo xafladii fadhinaa oo ay si fiican u bilaabmayso iyo waxaa noo yimi saraakiil ka tirsan 3 sarkaal baa noo yimi oo ka tirsan ciidanka booliska waxay nagu wargeliyeen in amarka soo siiyey xafladda in la qabto amarkii isla mar ahaanta wakiilaha hodheelka ugu joogay waxaan weydiinay sababta waxayna amar baanu qabnaa waxaan ku nahay amarkaad qabtaan maxaad sharci u seetaan muxuu yahay mid ka mida taliyaashiiba wuxuu toos u weydiiyey ninka lagu yidhaaho mulkiilaha wuxuu yihi miyaa wax warqada lagu keena layma keenin buui san ku yidhahdaa waqilaya taliya in warqad la keenin waxaanad u socotaa waa maxay wuxuu yihi waxaana soo diray xubnaha naga sarreeya dee la hadla wasiir gaarimaha gudaha la hadla ayuu nagu yidhi oo taliyaha ciidanka la hadla oo dee bara saabka la hadla anagu amar baanu qabnaaye saddexdaasa na soo diray annagu waxaan is weydiinay markaa saddexdaa uu noo tilmaamay waa saddexdii qarankan somaliland nabadgelyada ay u dirsadeen ummaddaa intaasu milyan ee somaliland ku noole waa dadkii qaar ka mida laba ka mida weliba ay amnigii ay maaragtay u kala saareen waxaanu yaabnay xafladeeda intaa leeg ee hablo rubajoog badan weliba ay joogaan oo aan waddanka dee waddankooda usoo hiloobay oo jooga marka lagu yidhi xubnihii ugu sarreeyey qaranka somaliland xagga amniga iyaabaan ka soconnaa markii lagu yidhi annaga laftigeeda waxay nagu noqotay dee wax aan loo dulqaadin oo sharciga ka baxsan taliyaashii maadaama oo annagana ay mas-uuliyad naga saaran tahay dadkii xafladda joogay ay mas-uuliyad naga saaran tahay gaar baanu la baxnay shicibkii baanu kala baxnay waxaan ku nidhi meelaa wax habboon inuu gaar u wada hadalno maxaa jira waxay dhaheen annaguba dee waanu aragnaa way qareen in ay waxay dhaheen waxaan ka xishoonay idikoo fadhiya inaanu soo galno markaa inaanu dala hadalno waa sax waanu u sheegnay waxaan ku nidhi wax rabshada may aragtaan may xafladaasaa jirta xafladaa la qabanayay mid baa shalay barca lagu qabanayay qaar baa hargeysa lagu qabanayay qaar kalaa lagu qaban doonaa xafladahay kuwaa kaga duwan tahay haddaad noo sheegtaan annaga laftigayaga iyaaba dee waayo qarankii baan ku tirsannahay annagaaba joojin doonaa waxay dhaheen balniyusuga gaar bay usoo shireen way naga maqnaayeen cabaar gudahaanu galnay annagoo gudihii galnay iyaa dhalinyaro yaryaroo aada moodo kuwii imika mandheero laga keenay oo aanay malaa dee kolley dabagal wuxuu odhan jiray waan ciidanka waxaan isbiliin fiican baan soo siiyaaye ayagoo ordaayeyna soo galeen wixii warkii ay lahaayeen waanu ku shirayna waxba nagama soo celina amar waxaa dhacday dumarkii fadhiyey ee cuntada maaragtay rabeen ay cunaan kuraasti fadhiyey in ay miiskii ku qallibaan in ay miiskiiba ka kiciyaan dumarkii waxaanu dhex gallay inaanu dumarkii iyo askartii kala joojino annagiiba gacantana saareen
in badin aygu waxa fadhiya xildhibaan maxamed khadar gacantaas imika kulli dhakhtarkan u geyn doonaa halis bay ku jirtaa qori dabadii ku dhufteen aniga way ku dhufteen annagayagii iyo shicibkii iyaanu kala dhex gala waanu isku sheegnay dhammaantood wayna arkayeen amar bay bixiyeen amar baanu ku xulaynaa bay dhahay sidaas markay tahay qaranka jamhuuriyadda somaliland mas-uuliyad bay naga warsaaran fawdo laguma noolaa sharciga waddankanu leeyahay kala dambeyn buu leeyahay dadkii loo dirtay inay maaragtay nabadgelyada ilaaliyaan in ay sugaan ee maamuda t v-ga iskugu yeedhay bulshada nabadgelyada nala suga ee odayaasha madax dhaqameedka ay wadaadada u yeedhaya eele nala suga oo qabri nala qabta oo halkan nala mara haddii ayagu dumarkii weliba qurba jooga u badnaa saas ku ridayaan waxay ila tahay taa waa la iskaga iman doonaa annaguna dee golaanu ka tirsannahay golaha riboodka insha allahu tacaala waa u gudbin doonaa waxaan is leeyahay marka maanta xildhibaanka halkaa dee xafladda loogu qabanay oo laga baarigayay ee hablahaasi u ciyaarayeen waxay kaga duwan tahay xildhibaanada 28 xildhibaan ee soo baxay ee mid walba xaq u leeyahay dadkii soo doortay inay u mahadnaqaan asaguna u mahadnaqo wuxuu kaga duwan yahay wax kale maaha waxaan is leeyahay dee malaa weli shirgudoonkii la doortay dee waa in loogu dhaartaa xubnaha la sheegay ee saraakiishu sheegtay waayo waxaanu ogeyn in horeba gurigiisa askar loogu wareejiyey marka waanu sheegaynaa way noo sheegeen saraakiishu in uu soo diray amar ka sarreeya amarka ka sarreeya ee ayaga soo diray annagu waxaan u haysanaa inuu taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland yahay inuu yahay baan u haysanaa waxaan ogeyn inuu gurigiisa 8 askari ku wareejiyay habeenkii doorashada ilaa hadda malaa weli waa ugu wareejisan yahay dee bal gurigiina laga war doono iyaanu leenahay waayo taa markay joogto annagu maanta sharaf iyo karaamaan qaranka ka mudannahay sharaf iyo karaamaa qaranka naga mudan yihiin maanta haddii shicibkaa iyo annagu aanu rabnayaanu kala badbaadin laakiin nala garan waayeen waddanka dee madaxweyne ka taliya golayaal baa ka taliya sharci baa ka jira kala dambeyn baa taalla kala dambeyntaa insha allahu tacaala annaguna waanu ku celinaa qolyaan ku tirsanayn waanay hor iman doontaa sharcigaana la horgeeni doonaa waana la iska xisaabtami doonaa haddii aanu maanta ogolaano in annaga qori dawladii nalala dhaco dee maxaa laga doortay xildhibaanada shacabku maxay u taagnaayeen bacadka maxay kuyuga u gelayeen maxaa doorashada loo qabanayay miyaynu iska kala habaysanaynu idhaaho wax dayska noocaas umaynaha hadday saa ay ahaan weydo halkay leedahay waan marin doonaa aad iyo aad baa mahadsantihi salaamu calaykum xildhibaan laakiin waxaa la isweydiin karaa xildhibaankii casuumadda loo qabtay ma joogo iminka intiina kuma jiro sidoo kalena qoraal goordhaweed soo qoray waxa uu sheegay isagu inaanu munaasabadaha iyo casuumadaha teginba oo cid kasta ay raalli ka ahaato munaasabadu qabanaysay cidda loo qabanaya waayo mar hadduu xildhibaankiiba diiday annagu taa aada weliga sheegaysay ma ogin xildhibaanku annagu waanu fadhinay waanu kasoo horreynay waxaanad og tahay qofka xifladda loo qabanayaa in dadka marka sharafka xifladda u qabanayaa inay kasoo horeeyaan dadkii shicibka oo kasoo horreeyey way fadhiyeen markii uu yimi annagu uu nala soo hadlay fawda u eekaata waxaan u aragnay in ujeedo kaleba jirtaba waxaan u aragnay hablahan in wax yaroo furudda lagu daanin karo laakiin intaasoo gaari oo askari saaran tahay ujeedka ka dambeeya waxay noqotay inaan ku idhaaho balna yarsuguha iman xaflad markaa isagu muu iman asagu dabaduu joogay gaariguu ku jiray wuu soo degaayey masug baan ku intaan soo degay ku xidhnow gobonimo news mar kasta iyo meel kasta nala soco nagu soo biir haddii aad cusub tahay sabscribe saar kula gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aanu halkani ku baahino mahadsanid